su'aal kale asaga weydiirnaa ku dhe laakiin ninkan maana dhawayd waxaan arkay Facebook waxa lagu tusay saaxiibka isagoo shooga barbood gareenayo dhahay dalmaryare aan yar baan dhageysan jiray ninkan 1986 ki shambal buu ahaa ciidamada oo siyaad barra wato oo gudub ka shaqeeyay gudub ka shaqeeyay jira soo ciidan wato arko fiidsiin arhadan tashi hay aro yar ba daawad jiray let's go hay Somali hanorato Hoy Allah Allah Ha Isiyo ta'il bibahay wanihiyo halel bibigo muktiyo hanuni gurebe shaqo keheno tahidihi sasano garabisto war beherta bari kuligiya bari isiyo chayli bubahay wanihiyo haleli bubhigo uktayyo hanuri gurebe dohaniyo ga shaqo keheno tahidihi sasano garabisto war beherta bari kuligiya Alinan sunku buksod ilaa hada wanta bayaye barbadiyo harkiisayee farhadii garowigeeyo ruuxahay bandiigeeyo erihi wataleegeeyo talabaha warnaasayee amariyo garowigeeyo gobolka banaadiriyeeyo hoy alinan sunku buksod ilaa hada wanta bayaye barbadiyo harkiisayee farhadii garowigeeyo ruuxahay bandiigeeyo erihi wataleegeeyo talabaha warnaasayee amariyo garowigeeyo gobolka banaadiriyeeyo hoy gaahil kan berkay tahabti ashaqahan midii u berkay ilisrabaya kan kay shartay irantan dadu bahubi chikigahan ka baafinayay urihi sa kuliyya sanak gaahil kan berkay tahabti ashaqahan midii u berkay ilisrabaya kan kay shartay barre Inantan dadu dhuhubi chichiga hanka baafina yahaye urihi sa kuligeya Ha Haye balina nastong kubaksuda ilade hedo anta bayaye uhol har adibiya korte chabuti beya daladu hina karisi biya faydo kismaye igeya kurtiliyo adabi Amariyo para wajigeya Gobol kaha banadirigeya Balina naskong kubaksudu Bil'i'dehe dawan tabayaye Uruhol lahar adigeya Gorebe chabuti higeya Beladwehi nakarisigeya Faydabu kismaye higeya Murtiliyo arada higeya Amariyo para wajigeya Gobol kaha banadirigeya Oi